بسم الله الرحمن الرحيم برتن مانتا وحن كسوق الدنيا ما زل إلى هذا شكلة مجد عيد بوا شكلة نك كشكية سجى كم سوى أفرج طبعا كبيشة لبوك نية سقالي طبعا أن إن شاء الله سمي أما مجد عيدنا واحد لا شكلة سدنا هربوا شيء وحن كوب لامن سدنا man sidan shaadi ugu ogeeyo shiinka laga qaaday magaceedu uu yahay shakila xumana sheegay in aniga shirabay oo cadceed shiigun waday shaxda golaha taalana ninkan shaacir ku ahaynin waa shay caadi ah oo arshan qadiimi ay ku shaandheeyo aniguna shilkaha aan si tawawo shaaximane shidadu ku laayo ugu buqul la sheelayo shiinka yaanu soo galin ninkan si sharaxi doon شارعنا اسكي قادم تون شرف دعويان افرتا مرتدى شيلان يو شاعر مرين كيدي افر كلنا وان شيغا يا ايدنك شاندايا شباب غروحو دالتو اتلو بعد مي ودا شيغاي مالين تون شباب غورسدي مهرش شيخين شاع قادي وا عاشق او لو كلا شوغي دلقدي و خو مهر وشبي نولو شاشي حقيقه ها شيغان انتي فانتي شيشكايغا انت كراي شبي ده يدون كشعب كبيتين افرتان مرتدى شيلان يا شاعر مرين كيدي افر كلانا وان شيغا يا يدون كشان داي شنو دو بشرع الله ده هاي ما ملو كلا شيغان شروق بون نفلوه كقد ايدا شي لله هي شيل كدد ان شركي دعا ينتي شاهد واركيسي جين يدا نكي شاحمين عبو شيكي هل كو عادو شرح يدا كو شرح ليك شلخ ليسي ششفاد حق يدي نكي قاتي شيلين كيدا xaqiiqada ha sheegan intii faantay shiishkayga inta kale shibi dhahay idinku shacabka baatiine afarta murtida shiilan iyo shaacir barinkiidhi afar kalena waan sheegayaa idinku shaandhay shaashlaha libaax kama gabado shay xaqiiqa ee shaqalada murtida sheegan baan shaaciyaa abide iyadoo shiraban oon hubaan galo ka sheegaya shibha oran shirquulkana ha furin duqunna ha u sheegin ha shakiin shil waa loo dhashay guurtinimo sheego shiishka adiga kugu maqan qalbiga shaacin kari waaya wuxuu garasho sheegaaba waa shalaya maantuune shishaan ka hadlayaa haw malayn sheeka baranleeyay shuuxa daaya inuu qaadayaan sheeda kaarkaaye qaadi aan sharcigu qabanin iyo looyar shilin qaata ka shakiyey warkoodo iyana waaba shay dadini ka shakiyey warkoodo iyana waaba shay dadini xaqiiqada ha sheegaan intii faantay shiishkayga inta kale shibi dhah idinku shacab ku raatiin saddex go'aal iyo tiro sodon oo adigu uun sheegin kun uge sagaal boqol sagaashan iyo kow shaaci dabadeedna ka sheekiyey warkeedo iyana waaba shay dadani ilbax sheer badweyn kula jiroon cidiba sheeg sheegin inta daba shalaadani hungurishaadhu xulay maanta iyo kii shishee meel fog jira sheeke libin mooday iyo cuudka shilinkii ka guray maata shirinaya intaasoo iswada sheegatay shaalu tahay maale maalintii iswada shuufisay shaniba meel aado xaqiiqada ha sheegaan intii faantay shiishkayga inta kale shibi dhaha idinku shacabka baatiin bismillaahi raxmaan raxiim waa maanso furanaa waa la soo geli karaa waa laga soo qayb geli karaa waxaan leeyahay qofkii fikirkiisa kaga soo dhiibanaya waan soo dhoweynayaa insha allah.